طيروها عافي مضبان هلي دور شاي عليه قولوها وعليه مالورا طاب العورا طيروها عافي مضبان هلي دور شاي أنا قد دقن أدير كيواي فبوسكي قفر وياي محاد موجسين كالسوني فرب بدن كالسوني دا سو لله إذن كموه ريه موسى كعانتك روتاقة لله ما إذن كتهاي مسه محاد إذن شيء دقن حالك سوق هذا قيت عودا ملاح ميال كورولا سلاح ملاحا أنا قانا محان هاي كابينت كيسي مدي هدي وزيرك هذا معانتين وزيرك هو ويليار لكن واني وين او درجه وين هيستو لين انا ايغدو اوت ات كلسوريد او ديب لهيد انا كنور دخين لها انا ما جيرتو ماركا ديار بانو انا شقيو اسغنا حنا ملين ماركي اون شقدان كاونت اي كدماتو فريموس ام بي نمد سنادي هان دو كومينا فيعنينه حنا ملي وار وون لكن هدي ارفدين روح ايدين دودو او si xoog leh danihiin u daba socdo ninka fiican oo adeer leedan ma jirtaa maray haddana istaag maray haddana nafas ma ba banaane laakiin waqti kale dhig ilaa naftiisa ku simo waxa malee waarin uu aad u dhiiban kartiin u shiina ninkana dacad idin ah nin hayeen ba ayo gabadha appointment ni siyo bas banaanka buu niga maro oo dhabarka buu ni dhigta asagana koow iyo laba mar baxdaa amaanteen bas wuxuu dhahay nin iyo naag baa wada hadlaan waa maxamed محمد مقرنيسي وهرت عني يا سامو حاسونا مقرنيسي ها بس بحال الربع أنا وحكل نيجي مربي كورة نيجي مربي يقول دعية ها سو سامها يعني أنا يقول دعية ما حاسة ده أسمع أقول لي بنتين أنا كده بيه ها بس أنا وحكل مدونها يقل نمبر 1 جال وسير كان أو واكن نكن هاد نكن نكن تنا آمين يا تنا آمين يا 100% أبارة 99 سيد هوران يكودس تدرنا يكودس وزير كي كل شيء يعني أنا وحبا حد يبقى ده كسي أنا كل شيء يعني نما لا والله كين ولا شقيا is hard working boy is a good boy ولا شقيا أنا قد دولة ده إيمان بحكة ما قبله waxaan u maleeyay in qodobahan aan filayayba inay kulu yeelan aan filayayo oo muddo dhowna aan dookeeni ku amaanka sugahayna anagana ku warahayna aan ku hayna maxay leey hadal nin aan run ka sheegin been baa u keedsan anaga waxaan u maleeyay in ninkan hadda wasiirka dawladda ka shaqeeyo been runkiisa meeshan waa kamuday anaga hadda waxaan u maleeyay in intuu ninka kulu joog kamuday waa xataa baan u maleeyay antu ninka kulu joogo kamuuda waad haastaa waan film heshima gabana kusoo dhawow saasad ogaanaysa bila tawfiq anaga dhimba wakiilnaga oo xafiiskaaga jooga xafiiskaaga jooga inta asaga uu maareynayo kusoo gaareen wax la koobi karo maaha wax la koobi karo maaha ramus masii magaala galgal badno tuulay markaan ka yacna asagaan ku dhacna asig unba hadda nin soo galbiya asig unba nin soo galbiya kullay nin hadii lala soo baxay ninkii noogu qayb badnaa horta kula shaqeeyaa balorto gaaw ninkii noogu qayb badnaa yaa ma aragtay yaa ku yaa kula shaqeeyaa doorasho la gaare waqti doorasho yaa la gaare nafta hadduu ilaahay nagu simo waan ku dhisay ma wax ku dhaamo ma arkayno mas'uuliyadti kale kullu ay wada caaytam hayaan kulli way wada caaytamahay nin mas'uul ah caaytamahay asal ma goormuu meel ka qaad meel uu ka qaaday ma jiro muxuus muu cali binow hadduu nafti ilaahay nagu simo lama waynay nin maal iska maro lama waynay laakiin tuuladan waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol inay ku dhisayso haddaad soo gashay iyo waqtiga inta ka arabo halkii ku jiraa kula shaqaynahayaa la shaqee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annaga sidaan gabna reekamuuday adoo noo imaanay baan isla hadalnay anaga horta waa ku qaadnay waan waa ku qaadnay goorayn inta ku dhacday in labadeed inaan ku ridno waan ku tashanay ninkan aana keenay hadduu ninkan kaa soo calacalo oo isoo oynay markasta uu noo imaado
oo markaan u tagna saay aan ka weyno kuma aan dhahneen oo waxaan ku dhahnay ninkana ku keeno horta ninkan yaa ku keenay sida ay wadeen ninkeen ina sidii iyo si ka fiican isku xirnaatiin anagana sidaan shalay kugu ridna madana aan kugu buuxino sidaas aad ogaayeen assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat waana gafana soo dhawow soo dhawow insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo madaxaan noo saaran tahay kaana tagayno kaana tagayno waxaan wiil iyo gabar kulli gacmaha is qabsanay inaan adig ku dooran haddii Ilaahay yaraado laakiin wasiirka waxa weey kaama dhacday lagu saar kaama dhintay lagu sii wasiirka wuxuu noo sheegay anaga asagaan ku xiranahay jooga hadduu rabo jooga istaaga fadhiista asagaan ka dambeynaa wakaas assalaamu calaykum ana ma sii hadal badinayo calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala u dambeyn maxaan rabaa inaan soo dhaweeyo sultaan xasan cusmaan shuuriye si wadiin salaamo duqoyda caawada aqla ugu yeero kadib aan arrintan ugu gudagalno haale sultaan karibu diyaar diyaar ana sheegi